Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada musalsalka dhaawacii qalbiga xalqadiisii 13aad ee Turki ahaan oo xalay la soo bandhigay. Xalqadan astaan drama ahaan waxay u dhigantaa xalqada 61aad ilaa xalqada 65aad. shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. xalqada falanqaynteeda ayaan gudagalaynaa. filim sida media haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, muuqaalkana like ta lagu badiyo waa maasantiin asxaabta. xalqada waxay ka bilaabanaysaa Farid iyo Caaisha oo xabsigii ku kulmayaan. Farid ayaa soo booqday waxaana dhahayaa waxaan doonayaa inaan markani avokaato ku noqdo. hadallo hore ayuu soo xasuusanayaa isagoo dhahaya ii sheeg wax walba meen bilow, inkastoo aanan ku aaminaynin. wax walba inaad ii sheegtid ayaan doonayaa. iyadana waxay leedahay aniga avokaato iima noqonaysid, arrinkan isaga dhexbax fadlan. wuxuu dhahayaa adiga dilaa ma tihid. markii aan wax baarbaaro fiirfiiriyey inaadan dilaa ahayn ayaa ii soo baxday, sidaa awgeed waan ku badbaadinaya. markaasay gacantii ka qabsanaysaa intay faraxdo. waxay leedahay ugu dambeyn ma ogaatay inaan aniga waxba dilin oon dilaa ahayn. gacanteedii ayuu iska fujinayaa, wuu ka fogaanayaa isagoo dhahayo adiga dilaa ma tihid laakiin beenley baad tahay. sidaa awgeed inaad beenley tahay waan ogahay laakiin dilaa ma tihid, ood ninkaada qayaantay wax walbana aad ka qarisay. markaasay furka ku tuuraysaa. waxay leedahay avokaato iima noqonaysid, kiiskanna iima doodaysid, arrinkan isaga dhexbax, halkanna ka tag. way soo ciirinaysaa. isagoo caraysan ayuu soo baxayaa, laakiinse sidaas kiiska ogama harayo. ninka Farid ah waxaa wacad ku maraya inuu Caaisha badbaadiyo. wuu soo baxayaa. kuwii shaybaarka wax beerbeeraya ayuu markaana weydiinayaa kiiskani iyo waraaqihii ee Caaisha ka diyaariyeen. ilaan dhakhtarka waaba lacag ayaa la siiyey waana loo hanjabay. waxaana ka dambeeyay waxaasoo dhan handaa aabaheed Xuseen oo kiiskani dhinac kale u rogay. waxaana dhahay dhakhtarkii ayuu u hanjabo meeshiisa magaaladana dhan isaga tag ayuu yiri. haddaba Farid wuxuu dareemayaa in meeshana wax ku duugan yihiin. dhakhtarkii ayuu dalbanay inuu la kulmo sababtoo feelkii loo keenay wuu ku qanci weynayaa. dhakhtarkii oo meel carruur joogo oo shopping sameysanaya xaaskiisana ila jirta ayuu halkaasi kula kulmayaa. wuxuu dhahay markaad adiga wax baartay kadib waxaa soo baxday inaad wax qarinaysid, kiiskanna in lagu hanjabay ama lacag lagu siiyey mid weeye. ay runta ii sheeg wixii aad qarinaysid. dhakhtarka wuxuu dhahay waxay aan sheegi lahaa waan sheegay. gabadhaasi ninkaas baha ah iida dishay, meel dheer ayayna kasoo toogatay. haddii aadan wax anigii aaminaynin, warqadihii aan shaybaarka ka keeno wax ku baaray way yaalaan. iyaga si fiican u fiirfiiri oo u eeg aniga hay qasin, runtaan kuu sheegay. ninka Farid ahaa inuu dhakhtarka been sheegay ayaa u caddaatay. dibadda markuu usoo baxay feelkii ayuu fiiranaya. feelkana waxaa ku qoran in Caaisha ay baha dishay, iyadoo weliba aad ugu dhow ay biskoolada xabadda ku dhufatay. dhakhtarkana wuxuu yiri meel dheer ayaa laga soo toogtay ninkaasi, Caaisha ayaana toogatay. Caaishana baha way u dhoweyd. sidaasoo marka ku ogaaday Farid inuu dhakhtarka been sheegayo. Caaishana waxay tiri baha horteeda ayaa lagu dilay, meel dheer ayaana laga soo toogtay. haddaba Farid wuxuu wacad ku maray inuu kiiskan si fiican u baari doono. baaritaan kaleeta lagu sameeyay ayuu dhahay ninbaa uu adeegayo. dhinaca kaleeta gabadhii Caaisha ahayd xabsigii ku jirtaa. nolosha xabsiga meeshaasi dhib ayaa lagu hayaa, inkastoo haweenka badanaa ay la jiraan, laakiin mid ka mid a haweenkaasi ayaa iyada nafta u keenayso oo daba taagan. waxay og tahay gabadhan Caaisha in la dhaho oo cid lacag le ay soo gursadeen, isla iyagii haddana intay dembi dusha ka saareen soo xireen. barnaamij noocaas ayay gabadhani aaminsan tahay. gabadhan Caaisha ayay dhibaysaa, hawsha xabsigii u diraysaa. waxay leedahay meeshan nadiifi, haddii kaleeta kow ayaan kaa siinaya. waxaad moodid sakiin ayay wejiga ka saaraysaa. waxay leedahay wejigaadoo dhan quruxdiisa waan burburinaya haddii aad hadalkayga diidid. Caaisha way ku dhoola cadaynaysaa mar walba. waxay leedahay qoslen haddii kale waan ku dilaya, amarkayga qaado, howsha qabo. gabadhan Caaisha ayay necab tahay, aad bayna u cadaadinaysaa Caaisha. laakiin markii dambe dulqaadka ayaa ka dhammaanaya. maalin walba sida loo dhibayo, markii dambe iyagoo dhan ayay furka ku tuuraysaa. gabadhiina way canaananaysaa. waxay leedahay idinka dumar ma tihidiin miya? dumarka markay dhiban yihiin garab ay isa siiyaan, way is caawiyaan. laakiin dumar ayaa dumar kaleeta meeshan ku cadaadiso
oo ku silciso. Dhammaantiin sabab ayaad u soo xiran tihiin. Waxaa macquula qaarkiin qoyskiina inay soo xireen, qaarkiin qoyskiina inay aamini waayeen, sidoo kaleetana qoyskiina sabab la xiriirta in xabsigan aad u soo gasheen. Qof walba dhibkiisa waan dareemi karaa, laakiinse waxaa ceyb ah oo xishood dari ah in dumar hortiina lagu silcinayo aad fiirsataan. Aad bay u canaananaysaa, gabadhii iyada dhibaysana way u digaysaa, kadibna Caaisha way suuxaysaa, dhulkay ku dhacaysaa. dhakhtar ilan xabsiga dhakhtar buu leeyahay, meeshii ayaa lagu xoogaa jiifinaya, meeshii ku degaysaa. waxaad moodaa in Caaisha uu uur kusoo bixi doono, laakiin ilaa hadda laguma dhawaaqin oo uuraa leedahay lama dhihin. dhakhtarka laakiin inuu arrinkaas ka qariyo ayaa suurtagala oo gadaal lagu ogaan doona, ama mar labaad markay wareerto ayaa la ogaan doona oo uur kusoo bixi doona. haddaba ninkii Farid ahaa isaga dabagal ayuu wadaa. dhinaca kaleetana hooyadiisii muuqaalkii wali way qarinaysaa. muuqaalkaas haddii la arko wax walba way cadaan lahaayeen, Caaishana dibadda waa loo soo saari lahaa. hooyadiis laakiin waxay doonaysaa bilcagsi oo waxay rabtaa in Caaisha ay xabsiga kusii jirto, Faridna inuu Caaisha furo, Caaisha oo dhanna sidaas uu ku ilooba. laakiin Farid ma doonayo. sidaa awgeed isagii hooyadiisii way isku dhacayaan iyagoo miiskii cashada wada fadhiyaan. waxaa leedahay gabadhaas Caaisha way ku qayantay, wax walbay kugu samaysay, walina idaad daba socota oo kiiskeedii aad daba joogtaa sooma ahan. wuxuu dhahayaa haa waan daba joogaya, weliba waan badbaadinaya, cadaaladda ayaan dibadda usoo saaraya, Caaisha dambi ma lahan, dilaana ma ahan. aad bay isagii hooyadiisii isugu qaylinayaan. maamadii waxay leedahay dhegeyso, haddii aad gabadhaas ka daba hari weysid, ani adiga wiil iyo hooyadiisa ma noqonayno. muddo 1 isbuuc ayaad haysataa, Caaisha waad furaysaa, kiiskeediina farahaad ka qaadaysaa, haddii kale sooma waan ku dayrinaya, wiil iyo hooyadiis ma noqonayno, hooyina kuma ihi ogow. wuxuu dhahayaa wixii aad samayn kartid samee, aniga rabitaankaygaan samaynaya, go-aankayga anigaa leh, noloshayda anigaa xukumo. haddii aan rabo waan furaya, haddaan rabo ma furayo, haddii aan rabo waan badbaadinaya oo waan u doodaya kiiskeeda Caaisha, haddaan rabana uma dooday, aniga ayaa ikhtiyaar u leh midaas. way dhirbaaxaysaa. wuxuu dhahayaa adiga hooyo fiican ayaan kuu malaynaya, laakiin hooyo fiican ma tihid. ma ogtahay sababtan Caaisha usoo gursaday inay adiga dartaa aad ahayd? waayo waxaan ogaa inaad handaa igu qasbaysid, sidaas ayna Caaisha usoo gursaday. gurigan farxad dadka kuma helaan, qof walba inuu amarkaada qaata ayaad jeceshahay. nolol silac ay dadkao dhan ku wada nool yihiin, dadkao dhan xabsi inay kuugu jiraan oo kaleeto. dabcan haddii aadan sidan iska bedelayn, aniga keligii maahane, dadka gurigana ku nool oo dhan waad weyn doontaa. ninkii sinan ahaa walaalkiisa ayuu ka dabagalaya Farid maadaama uu carooday. wuxuu dhahayaa anigana horan kuugu digay walaalkaygiiyo Farid i dhegeyso, aniga garab walbaan ku siinaya, wax walbaad igu samaysuun u dulqaadan karaa, laakiin hooyo markaad ka hor imaatid kuuma dulqaadanayo. waad ogtahay hooyo sidan u jeclahay, sidaa awgeed hooyo amarkeeda qaado. waa inaad amarkeeda qaadata. haddaad amarkeeda qaadatid miyaad dhimani? waa may. amarkeeda qaado, haddii aad diidid soo maahan ani aad waan iska hor imaanina. Farid wuxuu dhahay waxay i doontid samey, aniga waxba igama gelin, noloshayda aniga ayaa xor u ah, aniga qofna uma joojobni, aniga ayaa waxaan raba sameynaya. iga hor leexo leeyahay. labadoodii sidii ayagu kala tegayeen, iyadoo weliba sinaan uu hanjabayo, misena uu dhahay haddii aad wadadan kasoo laaban weysid waad ka shalay doontaa. ninkii oday Cadnaan ahaa weli waa xanuunsan yahay, gurigii ayuu joogaa. xaaskiisii habeenkaasi way tashatay, waxayna go-aansatay inay shaqada la wareegto gebi ahaanba, ninkeedana ay booska kala wareegto. weligeed cimrigeed inta ka dhiman, xitaa hadduu soo caafimaado shaqada kusoo laabto, inaysan booskaas ama kursigaas oo kici doonin. subaxnimo way soo kacaysaa, markaasuu ogaanaya inay xaaskiisii shaqada u socotay xafiiska. uu weydiinaya, waxaa leedahay waa roon, xafiiskii iyaan u socdaa, sidaas ogow. way soo baxaysaa, xafiiskii ayay imaanaysaa. ninkii Farid ee Yemen ahaa isagana runtuu ogaaday. oday Bakhtiyaar ayaa wax walba u sheegay. wuxuu dhahayaa Cadnaan waa aabbahaada. markaasuu haddana wuxuu barayaa hooyadiisii, qabriga hooyadiis ayuu keenaya, ilaan waa Faraaya, waa gabadhii oo Cadnaan jeclaan jiray, taasaa Yemen u dhashay. wuxuu dhahay hooyadaa waatana, qabrigeedii waatan. markaasuu Yemen wuxuu dhahay aabahii, hadduuba aabahii Cadnaan yahay, waxa intaanoo sana nolol silaca iigu fiirsanayay, wuxuu wiilkiisa iiga dhigan waayey, guriga ii geysan waayey. wuxuu dhahayaa Bakhtiyaar oo ka sheekeynaya arrinkaasi, aabbaha laba nolol ayuu kala doortay midkood. nolol waxay ahayd hooyadaa noloshay ku nooleyd oo markaasi nolol faqiirnimo, mid kaleetana waxay ahayd doqdan haddana Farid hooyadiisa oo iyadana hantiile ahayd. waxaana doortay noloshan raaxada leh, waxaana u doortay sidoo kaleetana haba doorta maxamey adiga kaamuusan tegin, si fiican ayuu kuusoo koriyey, kor ayuuna kaala socday.
marka hore wuxuu doonayay xeryaha agoomaha inuu ku geeyo, laakiin aniga ka hor istaagay sidaasan qoyskan kugu geynay oo odayga hadday dhintay oo aabaha u maleynaysay isagoo kusoo korsaday isagii xaaskiisaba meeshaas ayaadna kusoo kortay guriga beerta ku yaalo. laakiin Cadnaan mar walba uu ka taxadiri jiray, sidaas ogow. markaas Farid uu diiday, wuxuu leeyahay waxaas oo dhan ma aaminaya, aniga ninkaasna aabihii ma ahan, waana ka argoosanay dhibku isoo marsay intaan sanay. uu soo waday Bakhtiyaar qabrigii waalidkiisa ayuu keenay. odaygan Bakhtiyaar isagana waalidkiisii ayaaba laga dilay, waxaana ka dilay Cadnaan aabihiisa. argoosi ayuuna doonaya, ninkani nin xun ayuuba noqonaya oo laadir. qiso ayuu uga sheekeynaya Bakhtiyaar oo yar, hooyadiisa aabihiisna la joogan. xilli habeenimo waxa uu soo galaya ciidankaasna waxaa hogaaminayay Cadnaan aabihiisa. Cadnaanna waa Farid aabihiisa sidaan wada ognahay. haddaba Cadnaan aabihiisa xilligaasi wuxuu u shaqeynayay Farid hooyadiisa aabaheed ayuu u shaqeynayay oo hantiilo ahaa. marka cidaas ayuu u shaqeynayay, kadibna waxaa dhacayso Cadnaan aabihiisa inuu biskoolo ku qabto odaygan basada xiiran ee Bakhtiyaar lagu magacaabo. wuxuu dhahay dhulkan isaga tag, dhulkan waa la iibsaday. marka waxaa iibsaday Farid hooyadiisa aabaheed ayaa iibsaday, meeshan isaga tag ayuu dhahaya. ninkii odayga wadiiday wuxuu leeyahay dhulkan anigaa leh, qoyskaygaana leh. sidii ayaa lagu dilayaa odaygii Bakhtiyaar aabihiis iyo hooyadiis meeshii ayaa lagu dilay. aabihii ayaaba la dilay, hooyadana sanado badan kadib way dhimatay iyadoo xanuun la dhimatay, waayo ninkeedii ayaa horteedii lagu dilay. haddaba wiilkaasi yara wuu soo weynaaday, oday Bakhtiyaar ayuuna noqday. hadeerna wuxuu doonay inuu argoosto saaxiibkiis Cadnaan ayuu rabaa inuu ka argoosto maadaama aabihiis uu waalidkiis ka dilay. Yaman wuxuu dhahayaa Cadnaan aabihiisii hadduu waalidka dilay, hadeer Cadnaan maxaad ka rabtaa? ileen Cadnaan wuxuu ka helay ma lahani. wuxuu dhahayaa Cadnaan waxaan ka rabaa waa aabihiis ayaaba waalidkayga dilay soo ma ahan, qoyskiisana oo xaaskiisa aabaheedna isaga amarka soo fuliyay. marka qoyskaasoo dhan inaan burburiyo ayaan doonaya. horta waan ka argoostay Cadnaan aabihiisa iyo kulli dhammaan waan ka argoosto. inta hadda dhimatay Farid hooyadiis iyo Cadnaan aabihiisba anigaa dilay. Farid hooyadiisa aabaha odayga dhalay iyo Cadnaan aabihiisba waan dilo leeyahay, anigaa ka argoostay. laakiin waxaa nool Farid hooyadiis iyo aabihiis way nool yihiin. hantidooda inaan burburiyo ayaan doonayaa, iyaga inaan dilo ma doonaya, laakiin hantida ay ku faanayaan inaan ka burburiyo ayaan rabaa. adigana intaanu sano ku sugayay, aniga adiga waan argoosanaynaa. sidii ayay labadoodii ku heshiiyeen. markaan qorshahooda waxay ka bilaabeen inay isku diraan Cadnaan iyo walaalkiisa Ixsaan. sida awgeed Yaman uu soo baxay, xafiiskii ayuu imaanayaan. doqdii ayaa xafiiskii la wareegtay. wuxuu dhahayaa Cadnaan walaalkiisa Ixsaan waa idin qayaanay intaanu sanay. sidoo kale bangiga lacag ayuu kasoo qaataa isagoo abukaataha cadaadis saaray, waana roro lacag ayuuba bangiga kasoo qaatay, boorso lacaga. maanta ugu dambeysay 2 milyan oo lacagta Turkiga ayuu la soo baxay. sida awgeed ninkan uu idin qayaanay, habeenkiina badeecadiina ayuu xadaa u dhoofiyaa oo sidoo kale uu iibsadaa. anigana waxaan barnaamijkaas u dhexgalo isaga oo la shaqeynay in muddo inaan sirtiisa ogaado. markaan sirtiisa ogaadayna waan soo sheegay, hadeer waan idin sheegay, laakiin dadka qaar way iga shakiyeen buu leeyahay. wuxuuna farta ku fiiqayaa Sinaan. Farid meeshuu fadhiya wuxuu leeyahay waxaad sheegaysa inaan aaminay miyay kula tahay? hooyadiis iyo isaga haddana way isdagaalayaan. waxay leedahay haddii aadan si fiican u shaqaysan karin, xanaaqan joogtada aan aad dawadaysid, haddaba booskii aad shirkadan ka hisay waan kaa xayoobinayaa, shaqadana waan kaa ciirinayaa. halkaasuu Farid wuxuu ku dhawaaqay inuu shaqadii ka tagay, wax walbana ka tagay. xilkii uu shirkada ka hayay goobtan uu ka dhaqaaqay, uuna ka tagay meeshii. haddaba Yaman qorshihiisii koowaad uu ku guuleysto, wuxuu isku diray Ixsaan iyo qoyskan ayuu isku diray. sida awgeedii habeenaydii dabagal ayay sameynaysaa Sinaan, isagana dabagal ayuu sameynaya. wuxuu leeyahay dabagal ha lagu sameeyay Ixsaan habeenkii waxa uu sameeyay iyo howlgalka uu qabto. ninkii Ixsaan ahaa iyo xaaskiisii waadiya waxay soo kaxaysanayeen wiilkii yare xerida agoomaa ay ka keensanayaan, gurigeena keensanayaan. reerkii way ogaanayaan. doqdii qayla ayay dhigaysaa, waxay leedahay maxaa liigu sheegi waa ileen gurigeyga wiil la keenay. waxaa la dhahay wiilkan xeryaha agoomaha ayaan kasoo wadanay, marka uma malaynayni inaad sidan oo dhan uga caraynaysid. haddii aad ka carootayna dhib ma lahan, wiilkan anaga korsanayna, waalid ayaan u noqonaynaa. wiilkii yare sidii ayaa guriga lagu keenay. haddaba waxaa dhacaysa ninkii Yaman ahaa inuu usoo diro muuqaal. doqdii wuxuu leeyahay Ixsaan waa kan muuqaalkii cadeynayay dambiyadiisa oo dhan, isagoo markaas badeecadii xaday dahabna meesha ka baxsanayay. sidoo kaleetana badeecadii reerkan iska lahayn iyo hantidoodii xatooyi ku sameynayay ayaa muuqaal loo soo diray. isla habeenkaas waxaa imaanayay ninkii Ixsaan ahaa. muuqaalkii ayay tusaysaa, waxay leedahay sidan ayaad noo qayaanay jirta miyaa?
walaalka hadeer wuu hurdaa beris wax markuu soo kaco waan tusayaa wiilkaada sinaana oo abtiga adeerka aad u ahaydna isagana waan tusayaa kadibna iiga ayaa ku go-aamin doonaan waxay i kaa yeeli lahaayeen hadeerna ord iska seexo maxashooda ayaa tahay barkinta markaad seexatid qaladaadkaadoo dhan soo xasuuso xaaskiisa wax walba way maqlaysa ninkeedii qabsanaysa isagana wax walba u sheegay wuxuu leeyahay hantidooda waan dhici jiray intaanoo sanay markaasay leedahay intaanoo sano xoolo aad soo xadamiyad nagu quudinaysay oo hadeerna aad rabtaa wiilkan aad xaryaa agoomaha kasoo wadanay inaad wiilkan lacagtan ku korisid wallay kaama yeelin baa leedahay wuxuu leedhahayaa islacaan inaan halkan ka baxsanaa rabnaa lacag nagu filan waan haysanaa hadeer aan halkan ka cararno aniga adiga iyo wiilkan nolol cusub ayaan bilaabanayna soo bax buu dhahaya way ka diidaysaa waxaa leedahay adiga meeshaa doontid aad laakiin aniga wiilkan intaan ku noolaanayna intaan joogaynaa xoolo xalaal ayaan cunaynaa ma doonayna xoolaha xaaraanta aad wadatid walaalka ayaad qiyaantay nin fiican ayaan kuu malaynay bay leedahay ninkii ixsaanaha tala ayaa ku cad wuxuu sameeyna ma garanay xaaskiisana way ka hor imaatay beris wax markuu waaga baryayna walaalkiis ayaa lagu diri rabaa dhinaca kaleeto gabadhii handaa ahayd iyada waxay isku dayaysaa inay Farid markani ay sambaati ka diyaarsato sawiro been ayay sameynaysaa oo waxay ka samaysay sawiradaasi Caaisha iyo Baha kadibna Farid ayay u keenaysaa Farid marka hore ma aaminayo laakiin Farid sawiradii markuu arko aad buu u qaraacmaya waxaa leedahay gabadhan way ku qayaanta muujida sawiradan waa mar ay farantigeliska iyada iyo Baha u dhacay sawiradan ayaa laga soo qadwana ku keenay wuxuu dhahay wax walba samaysid adiga isku days walba samaysid aniga kuma jeclaan karo sababtoo qalbigayga waxa uu dikaamayo Caaisha ayaan jeclahay handaas daalinin ayuu dhahay iyadana markan way ka qorsatay ninkan Farida maadaama uu cadeeyay in Caaisha uu jecel yahay markan qorshe kaleeta ayaa ciyaaraysaa dambigii aabaheed way qarinaysaa wax walba oo aabaheed uu sameeyay way ogtaa aabaheed xataa mar bay ka hor imaanaysaa maruu isku dayay inuu meesha ka kaxeeyo sababtoo wuxuu ogaaday in shirkadan sharkii uu ku lahaa oo Cadnaan uu jaray oo shirkadu hadda kadib uusan ka shaqeyneynin ama qayb xitaa uu ku lahayn gabadhiisuna meesha ka kaxisto isku dayay idana way diiday markaasi hadaba odaygii waxyaabihii uu sharkii wixii uu ku lahaa dokumentiyadii iyo lacagii wixii shirkadaas ay ku lahayn oo Cadnaan uu ku lahaa oo dhan boorso ayuu ku soo shabay Cadnaan ayuu u keenay Cadnaan wuxuu maqlay in gabadhii Caaisha ahayd lagu xiray dilka Baha laakiin ma aaminsano oo wuxuu leeyahay Caaisha dilaa ma noqon karto sida awgeed saaxiibkiis Xuseen ayuu weydiinayay wuxuu leeyahay hadda kahor ama habeen dhaweyd waxaad ii sheegtay gabadhada darteed inaad wax walba u sameyn kartid Baha adiga miyaa dilay Xuseen hadal ayaa lagu daray wuxuu dhahay aniga ma dilin ee gabadha sodada u ahayd Caaisha ayaa dishay iidan afkeeda dambiga ka qaratay xabsigeena ku jirta aniyo aniga faraha iga qad dhiiqa faraha la gelin oo leeyahay Cadnaan oo waan ku digay ani adigna sidaas inuu kala dhamaatay saaxiibtinimada way dhamaatay ganacsiga naga dhaxay meeshaas uu ku dhamaaday nabadgelyo sidii ayuu kaga soo tagay gabadhii handaa ahayd maadaama ay Farid ku guuldareysatay dhakhtarkiina way u tagtay su'aalo badan ayuu weydiiyay waxa uu sheegtay aniga labada ninba waan isku rabay leedahay waa Yemen iyo Farid laakiin Farid hadeer ma heli kari Yemen inaan soo ceshto waay Yemen iyo Faridba waan jeclaa laakiin markii aan Farid guurkiisii ku dhawaaqo isaga aan guursan rabay Yemen inaan ka taqluso oo yacni iska iloobo ayaan garaystay laakiin Farid ilaa hadda uu isoo laaban la qalad yar oo aniga Yemen aan sameeyay awgeed ayuu wax walba ku dhaceen dhakhtarkii ayuu waxyaabo badan u sheegaysaan kadibna waxay go'aansanaysaa inay Yemen ku laabato isla habeenimadaasba Yemen ay casho u diyaarinaysa gurgiisa ayayna ku sugaysaa waayo subaxdii ay la balantay intii rooti u keento subaxnimo isagoo shaqada u sii socday waxaana dhahday caawan ku iimaanaya gabadhii Betul ahaydna ninkii Yemen xiriirkii u jirtay waayo isaga dhahay nolol xun ayaan ku dhex jiraa Betul aniga kuma qalmi iga fogow noloshayda ka dhaxbax nin fiican raadso aniga qof xun ayaan u dheer runta u sheegay telefoonka kula hadlay xilli ay gurigiisa hortiisa joogtay gabadhana shaqadii xitaa way ka tagtay alaabteedii way xirxiratay xiriirkani oo jirtay gabadhii handaa ahayd waxay dhahday aniga saaxiibna ma lihiin adiga danaysata ayaa tahay markii aad dib qabtid la iyo wacta waan ka tagay handaa sidaas ogow bay leedahay handaana ceel baa qabanay saaxiibteedii Betul way ka tagtay sida awgeed ninkii Farid ahaa iyo isku dhiibtay markani waxaana dhahday jacaylkeeda ayaan diyaar u ahay waan ogahay inaad wali jeceshay isagana uu diidayo uu ku boodaya inkastoo marka hore ku talax tagayo isku soo dhawaanayeen shumis wadaagayeen laakiin haddana uu iska iloobaya wuxuu leeyahay ani adiga hadeer kuma baahni ani adigana xiriirkeena meeshaas ku dhamaaday nabadgelyo ninkan Yemen wuxuu ogaaday Farid inuu walaalkiisa dhabta yahay
waxyaabihii horena wuu soo xasuustay. ugu dambeynna Handaa xiriirka ayuu u jiray. Handaa ciil ayay qabanay, aad bay u ooynaysaa. ninkii isku dhiibtay oo intaanuusan isaga doonayay ka daba cararay ayay maanta isku dhiibtay, isagana wuu diiday. marka Firidna horey u weysay, ciil baa qabanay, noloshii ayuu ciriiri ku noqotay. ninkan Yamanan go-aan ayuu gaaray gabadhan inuu isku iloobo sawirkeedii, xataa intuu jeexjeexo ayuu biyaha raacinaya. aad buuna u murugaysan yahay, waa nin argoosi wato, haddana Handaa aanan rabin. dhinaca kaleeto ninkii Firid ah sawiradii ayuu soo qaadanaya ay Handaa u keentay. Caaisha ayuu xabsiga ugu soo laabanaya, hadallo ayuu ku durduraya. ugu dambeynna sawiradii ayuu tusaya, wuu canaananaya. iidana waxaa leedahay sawiradan waa been, aniga shaqo kuma lihi. ninkan Firid ah aad buu u caroonaya, meeshii intuu kasoo tago aad buu u murugoonaya, waxyaabo badan ayuu soo xasuusanaya. ugu dambeyn wuxuu go-aansanaya inuu ku laabto Caaisha, iidana uu runta kasoo xaqiiqsado, xaqiiqada rasmigan iyadii oo u sharaxdo. wuu soo laabanaya, xabsiga ayuu kusoo laabanaya. wuxuu dalbanay inuu Caaisha la kulmo habeenkaasna oo la saxdo, maadaama ay xaaskiisa tahay. qol gaar ayaa loo diyaarinaya, laakiin Caaisha way diidaysaa inay la kulanto. Caaisha waxaa kaloo xabsiga kusoo booqatay 2 haween ayaa kusoo booqdeen oo kale ah. Handaa hooyadeed way soo booqanaysaa, waxaa leedahay gabadheedii dhibka kusoo gaaray waan dareemay, bal wax ii sheeg. ninka Baha ah wuxuu daba socday in badan gabadheeda Handaa, marka gabadheeda Handaa iyo xitaa wuu wax yeelin rabay. Caaisha waxaas oo dhan maba ogeyn, haddii duqdan u sheegto way yaabaysaa oo waxaa leedahay Baha iyo Handaana miyay kulmi jireen. Caaisha halkaasi shaki inay ku gala ayaa la raba, laakiin wax shakiya ma galayo oo murugada Firid ayaa hayso oo isagii ayaa aaminay la. waxaa kaloo Caaisha xabsiga kusoo booqanayso haweeneydii Ixsaan uu qabay oo Cadnaan dumaashidiisa ahayd, taasna way soo booqanaysaa. meeshay ku sheekaysanayaan, waxaa leedahay Firid miyaa ku yimid. waxaa leedahay Firid wuu u yimaada, laakiin anigaa ceyriyey, abukaati inuu ii noqdana ma doonayo. haddaba waxaa dhacayso in ay kula taliso, waxaa leedahay Firid abukaata ha kuu noqdo oo inaad ogolaato wuu kuu doodaya, xoriyadaadana waad helaysaa. adigoo laakiin way diidaysaa Caaisha. dhinaca kaleetana Handaa hooyadeed waxay ogaatay ninkeed inuu wax walba ka dambeeyay, way dareentay. farantigii ay isku guursadeen way iska siibtay. adigoo xalqadda waxay ku dhammaanaysaa meel murugo badan, ayadoo dadka dhan ay wada murugaysan yihiin. Xisaan xaaskiisa way murugaysan tahay, Ixsaan waa murugaysan yahay, sidoo kaleetana Cadnaan iyo xaaskiisa way kala murugaysan yihiin. Sinaan iyo xaaskiisa ayaa faraxsan kaliya oo iyaga sanad guurada arooskooda u dabaaldegayaan. way labisteen, dibadii isku raacayeen. habeenkaas way soo wareegayeen, sawir selfie ayay soo galayeen, waqti wacan ayay wada qaadanayeen, jacaylkoodii isku sheeganayeen, midba midka kale inuusan ka maarmin. xilli ay iyadana masiirkii joojisay, inkastoo xitaa ilaalis ay ku jirto. xitaa waxay ka ilaalisaa gabadha kalkaalisada ee Cadnaan u shaqayso, oo xilli uu Sinaan caawin rabay waxay leedahay joog gabadhan ha u dhawaanin. isagana wuxuu dhahay masiirkaadaan kala yaabin, dhahdo quruxda badanna waan ka helaa buuley. waa muuqaal shactiraad, aad bay ninkeeda oo ilaalsataa. dhinaca kaleeta waxaana la tusaya ninkii Firid ahaa oo markana isku soo dhiibay Caaisha. wax walbay ahaataba wuxuu leeyahay Caaisha jacaylkeeda kama maarmi. iyadii ayuu xabsigu mar kaleeta kusoo booqanaya, qol gaar ayuu ugu talagalay habeenkaas inay wada seexdaan. Caaisha way diidaysaa marka ugu horeysa, laakiin gabadhii ama haweeneydii iyada la tashan jirtay ee xabsiga kula jirtay ayaa dhehaysa orod Firid u tag, wax walbana u sheeg, sawiradan waa been dheh. waxaa leedahay wax walban u sheega miyay aaminaya, isaga maxaan sameeyay sawiradan inay been yihiin, haddii aan cod oo cadeeyo xitaa ima aaminayo. midda kaleetana Firid wuxuu gacanta ku dhigay taleefaankii Caaisha oo booliska ayaa ku wareejiyeen, wuuna saxiixay warqadii. waxaa macquula taleefaankaas inuu cadeen ka helo, sababtoo taleefaanka waxa ku duuban cod mar ay Caaisha dheheysay codka u duubaysa Baha, misana ay lahayd Baha aniga weligayba walaalkayga ayaad agteyda ka ahayd, wax xiriir ama dareen aan kuu hayo ma lahan, adiga la ii jeclaa waxaan kuula talin lahaa nolol cusub inaad dhisatid oo halkan ka tagtid. cod noocaasa ku jiro, fariin qoraaleed badanna uu ku jira, halkaas cadeen inuu ka hela iyo suurtagal waa haddii uu taleefaanka fiiriyo. haddaba habeenkaasi xabsigu kusoo booqanaya, sidii u sugayo qolkii ugu sugay way u imaanaysaa. waxaa leedahay halkan ka tag, wuxuu dhahay wax la ii dheh, aniga mar inaan ku aaminaa raba, qalbigayga uu kaa samrilaahi waana ku iloobi lahay, kiiskana ma dhaafay, bal waxnu ii sheeg, xitaa been xitaa ii sheeg, sababtoo qalbigayga adiga ayuu kugu garaacmaa. gacanta iyo wadnihiisa u saaraya, kadibna wuu u dhawaanayaa gabadhii. inkastoo iyada ay ku qaylinayso, waxay leedahay halkan ka tag, ma kuma rabo, abugaati ima noqonaysid, aniga ima aaminaysid, sidaas awgeed waxba kuuma sheegi karo, orod iga fogoo bay dhehaysaa. wuu u dhawaanaya. ugu dambeyn iyagoo issumin rabaan ayay dharbaaxaysaa, haddana hab ayay siinaysaa. waxaa leedahay Firid maxaad samaynaysaa, orod halkan isaga tag, adna has dhibin adna hay dhibin, markaad ii hor imaatid xanuun ayaan dareemaa, sababtoo ima aaminaysid, adigoo ninkayga anigoo ku jecel ima aaminaysid. dadka kale hadalkooda iyo sawiro been oo lagu wada waad aamintaa, laakiin aniga ima aamintid.
wuxuu dhahay inaan go-aaminaan rabaa, inaan kuu soo dhawaadaan rabaa, wax walba anigoo haddana masiirsan oo wax walba haddana og, haddana wax walba adiga kuga cadiyin ayaan haddana doonay inaan ku aamino. Habeenkaasi labadoodii meeshii ay wada seexanayeen iyagoo dhabarka is aadiyeen, midba midka kaleeta murugaysan yihiin, waxna iskuma sheegin. Xalqadiina meeshii ku dhamaatay daawadayaal, inkastoo aan bobsiinayn laakiin waxaan u malaynaynaa wax dhan inaan wada sharaxnay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna waa isbuuca dambe. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.